بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه وسلم وبعد. دمان مسلمين تكون لقن قبل كمذب وحان أغبا قينا مركة كوادئنا الله سبحانه وتعالى أي كبقان أمر كي سقاتان وحو إلهي كرهب أي كرهبان سيدان كور هاي نبا أسبوع عن هذا إن كترنو إيه أسبوعي هوري بقال هذا وحكاد عي خلاف إيه isqabsi iyo isdil iyo aanooyin dadka muslimiinta ah ee wax ka dhacdeen waxaan leenahay sidoo ilaahay uu yiri fattaqullaaha wa aslihu dhaata baynakum wa atii'u allaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin dadii mu'miniinta ilaahay ka baqa kadibna wax dhaxdiina ka dhacay islaah iyo isfaham iyo iskaashi ku dhameysta ilaahayna atii'a rasuulkiisa sallallahu alayhi wasallam atii'a waxaan ugu baaqayna في النظر دعدي يدي باتظر دعدي انتاس اني سندافين وحكالو خريبادن على قدرين دادك اهل خير كأه وناكسن له وحقارد اسمو دولادا علومادا لالنياردا هوينك ايهويوينك دمان ان لدغن قليسود الى سبحانه وتعالى لو امر يو اللو اولي هاي وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما هذه الله بقول المؤمنين إذا قلمان أما إسقومان هشيسية وحنا وباقينا إن أرنتها لو استاغوا في النظر إذا باتت تاغن عن لصيهورين سببتها في النظر هذه لصيهوريو وحي خرب إيساء ضد كوردن عدو البن وحي كوا إيساء ألانا وحي وليه واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة ورفضنا إسكا إلى عليا aan ku ekaan doonin kuwa sameeyay kaliya wa dhamaan dadka ay faraha iyo gacmaha kaga gubanayaan arintaas xal bay leedahay ilaahay dadka wuxuu amray in khayrka iyo wanaaga la soo kaalmeysto sharta iyo xumaanta inaan la soo kaalmeysan alla wuxuu leeyahay wa taawanu ala al birri wa taqwa wa la taawanu ala al ithmi wal udwan ilaahay cabsidiisa iyo khayrka iyo wanaaga sameynta soo kaalmeysta dulmiga iyo suulaadinta ha soo kaalmeysanina marka waxaanu leenahay dadka ahl khayrka arintan ha u istaagaan ana dhaqan galiyaan xadiidka nabi sallallahu alayhi wasallam uu ku leeyahay unsur akhaaka zaliman aw madluman u gargaar walaalka hadii uu zalim yahay oo gardaran yahay hadii laga gardaran yahay saxaabada marka waxay nabi sallallahu alayhi wasallam weydiyeen haduu madlum yahay laga gardaray laga gardaran yahay asaga wax la yeelay sida lagu gargaaro waa naqaan oo dulmigan ka celinay haduu zalim yahay maxaynu ku sameeyneyna نبي صلى الله عليه وسلم حوري تكفه عن الإثم حمانتا اياد كعليني ساتا ايا قرقات كيسا ارنتا ان لسوكا الميستو والصلح خير صلح ايا شيسك ايا خيرا ومضى ان اي مركز الشيان وحقرتك اي كعان واحدا مبقو سبعين وادقران ايسان ما انت ميشي اي قارتي واه ان مقالذي يسوقي ذا نحضا ذا الاسكولة اينا يو حلق ضدك اي اسو كعان انا نلوشو ذا اي شغوينك وذا قبصدان وحصو صعد ايا كدران arintuna waa la xallin karaa waa la isfahmi karaa wixii xuquuq iyo dulmi iyo wixii la kala galay waa laga hadli karaa waa la kala qaadan karaa laakiin wax la kharibo oo fasaadka la sii huriyo oo aanooyinka iyo wixii jahiliyada iyo dadka bini'aadamka waxay waa hore kasoo gudbeen in lagu dhaqmo arin sax ma aha culimada kale ayaan u deynayaa waxaan ku baaqayaa in nabadaas iyo heshiisinta la qaato wixii dhacayna laga xaajoodo asbaabaha khilaafka iyo dhibaatada keenaysa oo dhulka isku qabsigiisa kow ka yahayna xal degdeg ah in laga gaaro oo ummadda qof walba xaqiisa uu ku helayo dulmi iyo cadaalad aysan jirin cidda heshiis gelaysana shuruudihii ilaahay u dejiyey oo ahayd cadaalad inay xukunka saaraan waa in lagu galo بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد ألقى وحي سوي من علماء دينك قبل كمدو runtii waxay ka danqanayaan dhibaatooyinka ka dhacay maalmahan shamaantay shaqadii waa la bartay ka dhacday iyo kuwii ka soo horreeyay oo dhulalkii magaranaysa la isku qabsaday ka soo bilowday intii dhimatay allah u naxariistaan leenahay waa ka tacsiinaynaa inta noolna allah badbaadiyaan leenahay waxaan leenahay oo rabnaa inaan soo jeedino baaq ku aadan hawshaas doorka culimmadiinka oo ah in laga hortago fidnada in la joojiyo dhibaatada in la isxakameeyo in la sabro sida ogsoon tihiinba waa la ogsoon yahay dhibaato maaragtay lagu qalad lagu soco ama dhibaato lagu soco waxay keentay ma jirto
waxay faa'iido ay leedahay ma jirto runtii dadku markuu dhinto dagaal waa soo arki jiray markuu dhinto oo dhinto dhinto la baabo naf iyo maalba la waayo oo aakhira la waayo baa dib leeyahay laga heshiiyey waa dhaqan laga gaboobay oo la ogyahay aakhira in heshiis la dalbayo haddeer ha laga hortagaa leenahay culimmoodiin ahaan saasaan leenahay intuu nabigeena suban sal alla lay wasalam markuu islaaxa ka sheekeynayey islaaxa daatulbeynka wuxuu ku tilmaamay inuu sadaqada iyo soonka iyo salaada uu ka khayr badan yahay sidoo kale fasaad daatulbeyn wuxuu ku tilmaamay iyadana laba qof dhexdooda oo fasaada ama laba qabiilo dhexdooda fasaada hiya alxaaliqa nabiga sal alla lay wasalam waa mid xiiraysa maaha waxay xiiraysa timaha waxay xiiraysaa diinta waxay xiiraysaa khayrka waxay baabiiraysaa aakhiradii walaalayaal marka ilaahay aan ka cabsanno waxaan ugu baaqaynaa dowladda doorkeeda wanaagsan inay ka qaadato culimmoodiinka iyo nabadoonnada iyo isimaduna doorkooda ka qaataan qabiilooyinka laftirkooduna isxakameeyaan dadaalna la sameeyo fidnadaasu joogsan mayso hadda waa ogsiintiin dad kaloo aan labada jifo oo aan midna ahayn ay oo salaabeed oo baa ku dhintay waxa weeye haddii ay saas sii socotana waxa weye magaalo dhan baa ku dumaysa waa idi lalahaa fidno ka baqa aan qofka kala yimid keliyaana siibay kulligan isku doon baan saarannahay waxaan idinkaga degaynaa walaalayaal doonta inaanaysan nala degin maan idinkaga degaynaa marka ilaahay inaan ka cabsanno halkaasna insha allahu tacaala dadka xalka u taagan insha allahu tacaala halkan ha loo istaago dadka xalka u taagan ha loo dhigo nugulaado halkan ha lagu xakameeyaan dhihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin galabta halkan waxaa isugu yimid culummadii gobolka mudug ayagoo ka xun runtii dhibtii meeshaas ka dhacday iyo fasaadkii ka dhacay gobolka caadana wax ulah aysan ahayn ayay culummadu ka xun yihiin isuguna yimaadeen inay baaq nabadeed u jeediyaan dadka muslimiinta dhammaantood khaasatan gobolkan dadka ku nool waxaanu leenahay ilaahay ka xishooda fasaadka aad wadaan inta ka shaqaynaysana waa dhimanaysaan ciddii qabaliye iyo qabyaalad ku dhimantana galabta unbay haysaa ama shalay ama xalay iyo jasiiradii heshay oo ay arkaysaa waxaanu leenahay marka ilaahay ka baqo oo ka xishooda khaasatan beelaha ay wax dhex mareen waxaan usoo jeedinaynaa dhibtaas intii hore inay ku ekaato maxaan ku lahdaa ilaahay subxaanahu watacaalana ay ka baqaan dhiig dambe aan lagu daadin gobolka sidaasaan usoo jeedinaynaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lan yasaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xarama oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam waxa kuugu dambaysa inaad si sharaf la u socoto dantaada si sharaf la u qabsato xayaato iyo nolol wanaagsan aad ku noolaato waxa kuugu dambaysa markaad dhiig xarana aad siibto inta kale markaasaad qof walba geed walba wuxuu kuu noqonaya qof adiga ku doonaya noloshaada oo dhan iyo mustaqbalkaaga o dhan ciriiri buu geliyaa ilaahay marka ha laga baqo dadka maanaha hawshaas ay dhex taallow ilaahay kitaabkiisa usoo celiya qodobkaa intaasaan leeyahay qodobka labaadna waxaan leeyahay waxaan ugu baaqaynaa isimada iyo odayaasha iyo dowladda intaba inay hawshaas u istaagaan ciddii ku jirtay horey ugu jirtayna inay laba jibaaraan ciddii horey uga fadhiidayna hadda ay soo galaan ilaahayna ay uga baqaan islaaxa qolada ku jirta ilaahay inay uga baqaan baan ilaahay subxaanahu watacala baan xusuusinaynaa oo aan u sheegaynaa soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii isha dabana aadanaha arka ninkii uurka dabana ilaah baa arkay yidhahdaan soomaalidu qofkii hawshaa galow inaad daacad ka noqoto oo sida ilaahay uu noo amriyay aynu u galno dhammaanteed ayaan ka codsanaynaa dadka sharafta leh qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan idhahda dowladda doorkiinni waa maqan yahay lama hayo doorkiinnii yaad xukumaysaan oo dowlad u noqonaysaan oo aad maamulaysaan haddii shacabkii gobolka uu islaayo oo isbaabiiyo qabiil qabiil iyo beelbeelihii iyo 19-kii wixii laga soo gudbay loo noqdo yaad dowlad u noqonaysaa taasi waxaa leeyahay madaxweynaha iyo wasiirada iyo ciidamada puntland iyo baarlamaanka dhammaan gobolka in awood lagu qabto oo amniga idinkaa ilaahay ina kala xisaabtamayaado idinkaa ilaahay inii dhiibaye aad amniga soo celisaan oo magaalada awood ciidan aad keentaan baan dowladdana ugu baaqaynaa waxaan karaa inaan kaga baxo gabagabadii culummadu waxay diyaar u tahay habeen iyo maalin ba inay shaqeeyaan oo ay wax allaaliya wixii maxaan ku rahdaa nabaddaas lagu raadin karo ay diyaar u yihiin
waxaan leenahay marka dawladda iyo isimada iyo culumada iyo odayaasha dadka ahlul xal wal aqdi la yiraahdo dhamaantood inay gobolka mudug dhulka ay ka soo saaraan shuruuc degdeg ah intaas aan dhihi lahaa aad iyo aad u mahadsan الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد سيدي علماء يقول رسي أي شيء جن وحن هل كان كسر شيئين إن باق نبديت وأنا سر شيئين إن شقاقين كي كدعي مقالة عن قال كعيو ما علمه إلا صور دافي ورنتيها وحلا جحم هذا وحيا هيدت ك سوماليد إن يحقق قاتان وحي سوماليد كده دعي صدّن كي سنة الله صار دافي ذات كصومالي أدمان توما باهنا إسدل هي وحوي مارك أنا قبيل دي وقت بضم بسوق جاري خاصة المجال ده قال كعيو ما أنت توما باهنا وحوي إلا إسدله وعد حسستان وحيل صار مري دور كي سنة أو هذا اللي صار دافي بعنا صني مركا ذات كوحجارت كعقل قاله أضياشة نبضون نذا اسم ذا أغنيها ك iyo culumada oo maaragtay hadaba u taagan waxaan ka codsanaynaa in ay arintaas waxa way sidii loo damin lahaa ay ka qayb qaataan dadka isdilaya oo u ooman dadka dhigiisa oo maleeshiyaadka oo waxa way maalo walba isku dilaya magaalada dhexdeeda ay sidii siimaanta ugu dambeysay waxaan leenahay ilaahay ka cabsada waa dhimanaysan hadaad imataana khatar baad ku jiraa nabigeena sallallahu alayhi wasallam sidoo sheegay إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار يقول النبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح حتى إلا بدأ قفوا مسلم أسكله ريمانا سيفه وضعيه ربين إسدلان فالقاتل والمقتول في النار بدك واحد دلي يكيل الدلي لبدأ النار بيقليان أصحابتي بأي أبي ووحي إله إله رسول كسيو وابقر أن يكي ماركتي واحد دلي أسقى ووحبو الدلي فما بال المقتول بتكن محوق قلب صدق بتكن مسكين كايو أسجل الدلي نبي صلى الله عليه وسلم وحبيري إنه كان حريصا في قتل أخيه وحكود ذالي سيفتهم بالغلا هرمرينك أسقوا بحمام الدايين تبين وحديلو ربي مركا إنه كان حريصا في قتل أخيه وحور ربي ولا الكين وديله نفط نافيه مركا والغلا هرمري مركا لبدي قفوا استلاء ومسلمة وحاوي سكدلا وحان معنا لهين وشرع قبانين labadaba waxa weeye ahlun nar weeye marka waxa weeye nar uma adkaysan kartaan ilaahay subhanahu wa ta'ala dad iyo ka cabsada iska dhiga qoryaha aqal waa shaqeeyo waad ogtiin waxa weeye intii hadda la isleenayay ama halkan la isku dilayay ama meel kale la isku dilayay maanta ay tareer reer meel ka durugsaday ciid xog cid kale uga qaaday midna lama hayo marka waxa la rabaa in aqal uu shaqeeyo oo waxa weeye loo soo noqdo nabada oo qofku wixii ka maqan xuquuq uu leeyahay uu si fiican oo nabada uu ku raadsado marka waxaan ugu baaqaynaa dadka oo dhan inay arintaa ay ka wada qayb qaataan qof alla qofki wax garanaya oo la iska daayo hada iyo bunbuuninta dhibaatooyinka waa maanta tadan iyo waxa maslaxad inay kuma jirto magaalada in leena ka qaxiyo oo aan maaragtaan ka baxno oo waxa ilmaha aan jiidano waxba ka helimayna hadii la isdilana qofna meeshan ku nasan mayo joogmayo marka qof kasta nabada ka qayb qaato wanaaga dadka aan la islaaxiyo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin nabiyyina muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin amma ba'd halkan waxaan ka akhrinayaa culimada sharafta leh gobolka mudug bayaankii ay ugu tala galeen nabadaynta gobolka mudug culimada gobolka mudug waxay ugu baaqayaan baaq nabadeed oo xusaynaya dhammaan darfaha gobolka iyo dawladda intaba qodobka koowaad waxaan baaq u soo jeedinayaa dawladda Puntland ilaa heer degmo ilaa heer madaxweyne laamaha amniga in ay nabadda gacanta ku dhigaan mas'uuliyadoodina qaataan qodobka xiga waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan gobolka mudug shacabka ku nool inay ka shaqeeyaan nabadda ayaa wada deeqda dagaal cidna kuma faa'iido dad unbaa ku dhintay dad kuma noolaado qodobka saddexaad waxay ugu baaqayaan culimadu dadka dhibka ka shaqeynaya oo dhinacyada oo dhan ah inay ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala inay ogaadaan qoys iyo qof iyo qabiil midna inuusan waxba tarayn isagoo qaawan ilaahay la horkeeni doono laguna xisaabin doono dembiga u galay qodobka xiga waxay culimadu ku baaqayaan beelaha gobolka iyo guud ahaan Soomaalidaba inay arrimahooda ku xalliyaan sharciga Ilaahay inay Ilaahay u xukun dhiibtaan isagaa xalkooda iyo dantooda og
ايغانا الهي سبحانه وتعالى بالانا شرعيس ايا ديقه اسغانا كل حكمنيا كي حق ليا كي ظلم كسو لبدا قودبكا اوغو دنبيه علمدا غوبلكا مدغ waxay balan qaadayaan inay har iyo hameen u taagnaan doonaan ka shaqeynta nabada inay la shaqeyn doonaan isimada dawladda laamaha booliska shacabka ganacsatada dhalinyarada saxaafada dhamaan inay la shaqeyn doonaan oo ay ku shaqeyn doonaan waqti kasta oo adag iyo mid fududba aad iyo aad baa u mahadsantahay.